بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. موضوعا ولا لد صوقرين والإعجاز العلمي في القرآن، أما نوع إعجازك كم ده وهاجن دم بعو لما ذا يادو قور رما إعجازكو مركا إعجاز اللي قور رمايو، وكلمة مشتقة من العجز، والعجز الضعف وعدم القدرة، وكلمة اللي قصور دم بشي أما كتمي أريقا العجز، عجز قونا وضعفي، أعجز يعني عجز النسبية، أما إتال دردي صوت صي. المعجزة اصطلاح العلماء وحكت المامانين هي أمر خارق للعادة، مقرون بالتحدي، سالم من المعارضة. إعجاز كوحل إلى هذا بيد هذا وأر خارق للعادة وحيل يقاني كبحصا، لكن معجزة كورم إنه لكن مقرون بالتحدي أي لا صعوت جودي للي يعار لك على يوحاسي وكله إسلام أنا سالم من المعارضة كسب معجزة الله إذا في اللغة مركا إنه تلمام إنه إعجاز القرآن معناها اللي جدا لا يوحويا بعلماء دولين إعجاز القرآن الناس أن يأتوا بمثله وقرآن كولا لي وحو عجز قالين يا ابن آدم كوين إلي ما دان السقوة كله يعني نسبة العجز إليهم. موضوع كان مركي انه هو سيق الله اعجاز كوساب سيسان قرانك ومعجز اله سبحانه وتعالى وقلت لك قال انه النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه عدينتي سيء النقضه لكن ما كان لنا الاعجاز العلمي وهي علماء انت بضان وقتشيدان وحيابها وقرآن كسوغي أما وحي كسوغي كوني أفر بغلو سندات كهر لكن برشد بن آدم كي أقونت بن آدم كبع سائهاتا نوغاتي وقتها كان أما إم كون لأغادي وحي عدين تهي نبي محمد صلوات الله وسلامه عليه الرسالة ديسي سيكلا دين نوت المامنا وحين أوران كرنا باب كان ملاوا باب كي علماء دي هر يقول تشرين أوران تشرين دلائل النبوة يعني علماء دي هر كتب آدو تربة دم بيليين والله إذا دلائل النبوة وحيابها النبي نمد نبي محمد صلوات الله وسلامه عليه عدينا يا أي كجو الرمية هل كان وحين وحوقك المام دونا مسألة دتن وأه وحيابها عدينا يا نبي محمد صلوات الله وسلامه عليه الرسالة ديسة ويا نبي كسته وإلهي سبحانه وتعالى قوم صدره معجزة لسينشري انتي بدنايدنا قرآن كوحينو شيغي أنبياء دي هرم معجزة لسيي هي الرسالة لسيي لبيك لهانشري الرسالة دي وحي هانشرتي وحي لوسو دي بي نبيه إنه النبي يهي وحا عدينا يعني شيء الرسالة ده كبحسن بيهي وإنت بدن شيء محسوسة شيء تنجب له الله طابن كرا مثلا النبي موسى صلوات الله وسلامه عليه وحل سوسي يمحي عصا موسى إنه النبي يهي ألبو لك ديجي وإنت يبهل سوبة دشو وحوالبا وصحر إيا وحي سميان ودن عنيسي إذن معجزة دي سوحي هيد أشطن يا على مذا كلا سقال كه القرآن كو تلمام يا وحى هاي المعجزات كي الأساسية كعنتو هل كان قالنا يا يضم إذا بكل نوع كلا بيسوي بحسي ومعجزات حسية الأساسية نبي الله موسى نبي عيسى صلوات الله وسلامه عليه وحل الأساسية معجزة إحياء الموتى كوردن تي إنه إذا دب بيدن الله كوكا عمدا النفط وكا بحضا يودي بصقعه وحل الأساسية الأبرس مدان اندبا كودالان اما اندالا انو الهي دم كيكو اندفيقيه وانو اغو بحان
waxaa la soo siiyey inuu abras daweeyo. waxaas waxay ahayd mucjisaad maadiya, mucjisaad xisiya, mucjisaad la arki karo, waxyigiina dhan baa loo soo siiyey ay wadeen. aakhiru risaala oo nabi muxamada salawaatu llaahi wasalaamu calayh ilaahay wuxuu soo siiyey sida uu imaamu suyuuti tilmaamayo mucjisa caqliya ow mucjisa cilmiya ow ayu shayin tusamee waxaad doonto magacow, mucjizo cilmiya. waxay culimmadu yidhahdeen mucjisaadka ambiyada la siinaya mucjiso waliba waxay u dhigmaysay inta badan casrigaasi wixii dadku wahaystay ama aqoomihii yaallay. nabi maxamed salawaatu llaahi wasalaamu calayhi waxaa la soo siiyey mucjiso cilmi ah oo risaalada loo soo dhiibay lafteeda ayaa caddaynaysa mucjisadiisiina ah. si kale haddaan u tilmaamno qur-aanka bilafdihi wa bayaani bimacnaah labadaba mucjis buu ku yihi. qur-aanku erayadiisa iyo weedhiisa iyo tarkiibkiisa luqawiga iyo qaabka uu isu saaran yahay waa mucjis. carab oo bayaan taqaanay ama af carabi ku faanaysa iyo adab tiro badan oo casrigaasi uu ahaa casri intay isu timaado fagaare yar adabka laysugu faana lahayd, fagaare carab oo dhammi intay isugu timaado markaasi laisugu gabay dhigto, reer waliba ninka ugu gabayaasan iyo ninka ugu aftahansani khudba jeedin kara buu keeni jiray. dabeetana waxaa laysu dhigan jiray reerkii gabayga iyo khudbadda qaata. marka wakhti bay ahayd casri carabe ay isugu faanto afka iyo bayaankiisa iyo fasaaxadiisa. ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan buu keenay gabay kasta iyo fasaaxo kasta iyo balaaqo kasta ka icjaas badan, ka yaab badan leh, binadmi sida uu u qoran yahay. wuxuu kaloo qur-aanku mucjis ku yahay bimacnaah waxa uu sido, icjaas cilmiya baa ku jira, mid taariikhiya baa ku jira, taariikho badan waanu nebi maxamed joogin waanu warka haynin oo xidhiidh la lahayn ayuu ka warramay, siduu uga warramay bay u dhacday, taariikho soo socdu ka warramay. xataa waktiga hadda markaa la joogay waxaan laba ogeyn, bal ee waxaan ku jirin saadaasha, waxaa jira wax bini aadamku uu saadaalin karo iyo waxaanu saadaalin karin oo aanu ka fekeri karin. wuxuu ka warramay waxyaaba aan laba saadaalin karin oo mustaqbalka dhici doona oo sidii uu uga warramay u dhacay. waxa uu ka warramay qur-aanku mucjisa tashriiciya, nebi ummiya oo aan waxna qorin waxna akhrinin oo bashariyadu qaanuun ay adeegsan karto min awaliha ilaa aakhiriha sida oo dhigaya, yacni tashriica uu sido qur-aanku ayaa mucjisa ah. waxa mucjisa ah wax kasta oo macaaniya oo qur-aanku ka warramay. sida daraaddeed ayaa ambiyadii hore mucjisadoodu waxay ahayd wax ku kooban dadkii markaa la joogay, kuwa dambe waa loo warinayay. dadkii markaa la joogay uun ayay ku koobnayd ee arkaya iyagu. kuwa dambe waxaa la lahaa waxaasuu nebigu sameeyey, ka sii wariyey, mid kale ka sii wariyey, mid kale ka sii wariyey, mid kale ka sii wariyey ilaa ay daciifto oo mucjisada raadkeedii uu yaraado iyo taatiirkay bini aadamku lahayd, oo dadku marka ay diinta ka baxaan ama ay khalkhaliyaan, kadib baa ilaahay rasuul kale oo mucjisadii iyo risaaladiiba cusboonaysiiya la soo dirayay. nebi maxamed salawaatu llaahi wasalaamu calayh ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu noqdo nebiga aan nebi ka dambaynin, nebi aan nebi ka dambaynin. idan mucjisadiisuna waa inay noqotaa mucjise aan mucjise ka dambaynin, maadaama uu yahay nebi aan nebi ka dambaynin waa inay mucjisadiisuna noqotaa mid iyana joogaysa oo waaraysa, oo aan intii markaa aragtay oo qura ku salaysnayn ee la waaraysa ilaa iyo inta risaalada tani ay joogayso. saa daraaddeed baa ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan buu soo siiyey, qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi wa man balaq liundirakum bihi. ilaahay wuxuu leeyay liundirakum bihi iyo waman balaq, cid kasta uu gaadho kan baa loogu talagalay inuu noqdo mucjisadiisi. laakiin allaha yashhad bima anzala ilayk anzalahu cilmi, ilaahay baa kaaga markhaati kacaya baa layidhi waxa uu soo dejiyey oo kugu soo rogay. waxaanu kaaga markhaati kacayaa anzalahu bicilmi, aqoon baa alle ku soo dejiyey subxaana wa tacaala.
aqoontaasa maraga oo markhaatiyo oo kuu furaysa inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisii tahay. Sidaa awgeed ayaa deriska aynu maanta tilmaaminaa wuxuu ku saabsiisan yahay in uu qur-aanku mucjisadii nebi maxamed yahay salawaatu llaahi wasalaamu calayh. Fain lam yastajiibuu lakum faaclamuu annamaa unzila bicilmi illah, annamaa unzil bicilmi illah. ilaahay subxaana wa tacaala cirkan iyo dhulkan ba abuuray, makhluuqaadkoo dhan og ayaa aqoontiisii ku soo dejiyey kitaabkan qur-aanka. ilaahay wuxuu leeyay qul anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati walard. qur-aanka waxaa soo dejiyey ilaaha og asira fi samaawaati walard. idan xaqiiqo kasta oo cilmiya oo dhab ah oo cirka iyo samada laga ogaada waa inay waafaqdaa xaqaaiqdii cilmiga ahayd ee qur-aanku sugay. waayo qur-aankani wuxuu ka yimi rabbigii ogaa maxay asir fi samaawaati walard, sirta cirka iyo dhulkaba ku jirta allaha og subxaana wa tacaala. nebi maxamedna salawaatu llaahi wasalaamu calayh sida awgeed ayuu waxa uu yidhi nebiyadii iga horreeyey, maa min alambiyaa nabiyun ilaa ucطiya min alaayaati maa mitluhu aamana calayhi albashar. nebi ka mida nebiyadii iga horreeyey ma jiro ilaa ilaahay wuxuu siiyey aayaadka waxay basharku ku rumeeyaan, yacni mucjisaad baa ilaahay soo siiyey subxaana wa tacaala bini aadamku ay ku rumaynayaan. waa ilaa haddaan mucjisa jirin dee nin waliba nebi uu sheegan laa dadkana lama kala saareen, daanay jirin wax caddaynayan kana nebi iyo kana beenaale yahay. nin waliba dee nebinimada waa iska sheegan lahaa, nebiyo badan oo beena dad soo sheegtayna waa jiraan, waa inay jiraan wax lagu kala caddayn karo inuu kana nebi yahay kana beenaale yahay. saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyay ilaahay nebi kasta wuxuu soo siiyey mucjizaad ama aayaat maa mitlihi aamana calayhi albashar, wax ay bini aadamku ku rumeeyeen baa ilaahay soo siiyey subxaana wa tacaala. anigaba uu nebigu leeyahay wa innamaa kaana aladii uutiituhu waxya awxaahu llaahu ilay, anigase mucjisadii laysiiyey waa waxyi ilaahay ii soo waxyooday buu nebigu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu calayh. aniga mucjisadii laysiiyey waa waxyi ilaahay ii soo waxyooday. faarjuu an akuuna aktarahum taabican yowma alqiyaama, waxaan rajaynayaa inaan noqdo maalinta qiyaame ka ugu dad badan, waayo aniga mucjisadaydu way taagnaanaysaa. waa mucjiso jiil kasta iyo qarni kasta iyo dad kastaaba ay arki karaan, waa mucjiso ummad kastaaba ay ku rumayn karto. saa daraaddeed waxaan rajaynayaa buu nebigu leeyahay salawaatu llaahi wasalaamu calayh inaan anigu ugu bato kuwa nebiyada la raacay, inaan anigu ugu dadbato. faarjuu an akuuna aktaruhum taabica yowma alqiyaama. ibnu xajar oo sharxaya xadiidka baa wuxuu leeyay mucjisatu lqur'aani mustamiratu ilaa yowmi alqiyaama wakharquhu lilcaada fi usluubi wfي balaagati وإkhbaarihi bاlmugayibaat fla ymuru casr min alacsaari ila wyadhar fih shayءu mima akhbara bihi anahu sayakuun yadulu عalى صixati الdacwa facama nafcuhu man xadar wman gaaba wman wujid wman sayuujad. wuxuu leeyahy imaam ibn اlxajar alcasqalani raxmat اllahi عalayh qur-aanka mucjisadiisu waa mid taagan buu leeyay ilaa maalinta qiyaamaha, waa mid khaariq lilcaada ah, wixii la filayey ka baxaya oo wax khaariqa ku ah mujtamaca ah. khaariq lilcaada wuxuu ku yahay buu leeyay usluubka uu qoran yahay iyo balaaqadiisa iyo waxyaabaha qeybka uu ka warramayo. casr ama waqti waqtiyada ka midi bini aadamka ma soo maro ilaa waxyaabihii qur-aanku uu ka warramayo wax ka mid a ayaa waqtigaasi caddaada oo muujinaya calaa sixati dacwaa, in waxa uu nebigu sheeganayay nebinimadaha inay sax ahay. si awgeed buu leeyahay qur-aanka nafcigiisu wuu anfacay kuwa jooga, kuwa maqan, kuwa iman doona, cid walba ilaahay waa ku anfacay. ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyay in huwa ilaa dikru lilcaalamiin walataclamunna naba'ahu bacda xiin, in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. ilaahay wuxuu leeyahay qur-aanku wuxuu hanuun iyo waano u yahay basharka dhammaantii, caalamka dhammaantii. laakiin ilaahay wuxuu kaloo ku leeyay casrigii uu qur-aanku soo degay waxa la leeyahay walataclamunna naba'ahu
بعد حين قرآن كوركي سوحا قرندون تنبا لي سبحانه وتعالى بعد حين مدة كدب مدة وفرنتي سدردد بمفسرين توحي إليه وأمرك سودك إلا يوحي كدب بعد حين كي سوق إليه ابن جرير الطبري أي مركو أقواش الشاقو حرارية في تفسير الحين الذي ذكرته الآية وأولى الأقوال في ذلك بالصواب أن يقال أن الله أعلم المشركين بهذا القرآن أنهم يعلمون نبأه بعد حين من غير حد منه لذلك الحين بحد ولا حد عند العرب للحين ولا يجاوز ولا يقصر عنه لا يجاوز ولا يقصر عنه فإذا كان ذلك كذلك فلا قول فيه أصح من أن يطلق إلى يحلي ولا تعلمن نبأه بعد حين قرآن كان وركي سوحا قران دونتان وقت كدب إلهي سبحانه وتعالى وحكى له إلهي قرآن كتل مامية ولكل نبأ مستقر وركستابا وقت إيا مالو كحس لبولي وحكستو قرآن كور رمي وقت إيا مال وكحس لأيولي وسوف تعلمون بإلهي إلهي سبحانه وتعالى وسوف تعلمون مرضا بيان ايدن قران دونتان بألا لي سبحانه وتعالى ما دام عينك ستهي قرآنك كان إلهي سبحانه وتعالى وحك قور ما يوحت ربضا أقونت ربضا أقونت أسوكو سابسا مد عركا مد للكا قرآنك يسو النظبة أقونت ربنا القرآن كوكور ما يبقى وحى أي موقتي في عصر الاكتشافات وقتك كان بين آدم كأقونت سيهرم مرتاي وح بدن وقادي ما ندعي كرته شيء حقيقة علمية هي إنه خلافه حقيقة علمية أو شيء كتاب كي يسون نظر وهي إلهي بقى وحلا يقول أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض إلهي ما وحى وقور رمي سان بقى لليه سبحانه وتعالى وحى أنه كوء قين عركي يرلوك ما ندعي كرته ورانا لي الرسول كي سوء كوء قين عركي يرلوك إنه ساينتيفيك للا بروف كريا وغير معقول ووحى معقول هاي إلهي وحي وشاقي أيوم بعد نبا سيدا وقيت بقى إلهي سبحانه وتعالى قرآن كوحوينوت المامية وحيا باب بدن بكور رميا وأقوم بشرك ومان تقوم وحكو أغادي عصر غنى إنو تشوغننا بشرية دو إن بدن وكم دي وحي إسلاق بشي مسائل كعلمي غاه إيه تجريبي غاه إيه مشاهدة دا كسالة إسان رأيه دا سيما الله لقرت ساينس كوحا الله إلا هذا احنا وثيوريس اركتيو تحليلات انت اللي سميه استنتاج لافل ايو 70% انه كوركت نقطه شيء هدو بالكي بالتضبات ثيور يقول السلا هذا كوركت ومقبول عند العلماء ساينتيفيكالي هو بروفيد بالسكيد هذا ولو 30% اوف ات ويهي وحمدو وان لارك كرينا ما صحين لكن شيء هدي ساينتيفيكال بروف كي سمرك لاب كي لغيه لو ودوداي لو ودوداي 70% لوو كلسوناد انه وحنا سدا او سكونايو دوائر العلم اكتدوا مقبول ما لا علم اكتدوا مقبول لكن اقونت وحا كميدا وحي سغا لا اركو أقومها النوع كنا اللابك قلا طريق اللورها عليه وحا يكس ليسين انتو ضبضا وحو بشرك أقبله يدو أن لو إيجن عدة تري يعني وحيابان جامعات كي أما ساينسيس كمات على الشقاء ولا بقايبات قايب wuxuu yeeshaa suurada ama hadka ninku waxa uu rumaysan yahay ama gabadhu waxay rumaysan qofku wuxuu rumaysan yahay mahma lagu yiraahdo waa shay cilmiye khubara sheegtay haddana wuxuu u leeyahay suuradii qofka kan oo ah mabaadi'dii uu rumaysnaa ba ka dhex muuqata midalan ninka leftistka ah
shuuci ama shuuci xigeen kaag dhow kuwa bidixda yidhaahdaan ninka ahay markuu dhaqaalaha ka waramayo dhaqaalahaasi wuxuu yeelanayaa maxay khabiir dhaqaalaha aado laakiin dhaqaalahani wuxuu leeyahay suurad ninkan maskaxdiisa ku jirto ah maxay suuradda laftiiska waa dhaqaalihii qolada bidixdu qaabkay uga warami jireen ama u qaabayn jireen xagga kale cagsigeeda markuu yahay ninka kabitaliiska ama midigta ahi ee dhaqaale ka warramaya ama politics ka warramaya ama qofku waxa uu rumaysanyay ma dhaafo laakiin waxa laabka gala ee more scientific ahi ma kala lahaa qofku wuxuu rumaysanyay kuma xidhna maalan xisaabta miyaa ku aragteen waxa la yidhahda waa leftistka sidaa leh iyo bidixda caynkan qabta iyo midigta caynkan qaba iyo culimmada yahuudda sidaa qabta iyo kuwa muslimka caynkan ka yidhi waay maxay u yeelan weyda yacni waa figaris aan aqbali karin caqaa'id kale tajribo laabka ka soo baxday lama yidhaahdo tajribadan buudiis ba ka dambeeyey waa isku mid hadduu buudiis ka dambeeyey iyo hadduu yahuudi ka dambeeyey hadduu kristan ka dambeeyey hadduu muslim ka dambeeyey scientifical isku si bay usoo baxaysaa laakiin human sciencesska iyo wax lamida taariikhda bolosiga dhaqaalaha artka waxaa hadduu yahay cidduu ka timi sawirkeedii buu wadataa taas iyadu layskuma diidana idan bashariyadu maanta qayb bay ogoshay inuu cilmi xiyaadiya yahay qaybna ma ogola qayb bay ogoshay inuu cilmi xiyaadiya yahay oo waa qaybtaasi laboratoriga intay gasho la arko ee taxta tajriba hoos timaada qaybtaasi bini aadamku wuxuu aqbalay inay xakam noqon karto inay wax dadka u dhexeeyato waxna lagu buruuf garayn karo waxna lagu disbruuf garayn karo waxna lagu cadayn karo waxna lagu dumin karo ayaa casriga kan la aqbalay laabkan iyo mijharkan ama microscobada tan iyo qalabkan wax lagu baadho scientifically markay koreen un wax hadda la gartay ayuu qur-aanku wuxuu ka warramayaa 14 qarni ka hor taasi bay culimmadu leeyihiin waxay daliil cad u tahay inuu waxa kani yahay waxyi ku soo degay nebi muxammed ee aanu ahayn nebi muxammed iyo casrigiisii wax la ogaan karayeyba idan waa nooc ka mida mucjisaadka qur-aanka sidaa awgeed ayaa maalan raabit alcaalam alislaami hay-ad bay leedahay la yidhahdo hay-a alicjaas alcilmi fi lqur'aani wasunna icjaaska cilmiga iyo qur-aanka qur-aanka iyo sunnada ku saabsan ee scientific ah maalan sheekh sandani markuu madaxda ka ahaan jiray hay-adaasi waxay sameeyeen buxuus aada u tiro badan leh waxaa jirta 14 nin oo khubarada dunida ee la tilmaamo ah oo cid waliba fanni gaara khabiir ku tahay ayay dooda la galeen 14 nin doodahay la galeen waxay u samaysanayd su-aale la weydiinayo maalan 7 nin ee cilmi laajidna dunida ugu khubaraysan looga dambeeyo 7 nin bay jiray oo ay markaa ku tilmaamayeen inay yihiin sainska imperiologiga iyo waxaasi ku saabsisan cidda loogaba dambeeyo dunida waxaa ka mid ahaa ururka sainska qaybtaasi ee north america oo dhan ninka haystee canadianka keith moore la yidhaahdo keith moore wuxuu leeyahay book human development ama human imperiologiga buuggiisan la yidhaahdo 8 luquuq ku qoranyay mostly jaamacaadka dunida waa buugga u ah reference buugga qaybtaasi ah ee loo isticmaalaba waa ninkay ku tilmaamaan abu cilmi laajinna fi canada aabaha cilmiga janiinka qadiyada tan markaan bilaabayay buu sandani leeyahay waxaan arkay buu yidhi anigoo masaladan baxtinaya ayaan 14 filim oo ku saabsiisan ilmaha uurka siduu u koro oo 14 la leeyahay waxaa taxqiijiyay ninkan baan arkay dabeetana nin caalima oo faniga kanaan u imo waxaan ku yidhi buu yidhi war ninkan keith moorkani muxuu yahay meel walba uun ku qoran keith moore wuxuu ku yidhi ninka miyaad aqoonin ninkani waa abu cilmi laajinna cilmiga ka nooca kana waa ninka ka aabe ee dunidu ugu dambayso xagu joogaa baan ku yidhi buu yidhi waxaa laygu yidhi buu yidhi jaamacadda toronto ku taalla ayuu joogaa ma lala xidhiidhi karaya hayo ninkii baan xidhiidh la samaynay buu yidhi anaa xidhiidhka la samaynay waxaan yidhi buu yidhi waxaan rabaa inaan su-aala ku weydiino welcome buu yidhi kaalaya 8 su-aalood bay weydiiyeen oo ay soo qorteen
sideetankii markuu uga jawaabay ay dhaahdeen sideetanka jawaabooda qur-aanka iyo xadiiskaanu ku haysanay. Waxaan macquul maaha ku hadlaysaan. Waxay dhahdeen sideetanka mas'alo adigu aad leeday dhowaan baa la wada ogaaday ama goortan baa la xaqiijiyey ama caynkan baa la xaqiijiyey, intaba waxay ku qoran tahay nusuus iska caadi iyo xadiidkii nebiga iyo aayaadka qur-aanigabay ku taallaa. Mas'aladii markii loo sharxay ee uu arkay nusuusta balyarihii tusa ee nusuustii arkay ayuu wuxuu jeediyey saddex muxaadaro oo ku saabsan human embryology iyo qur-aanka isagaa jeedinaya. markaasaan zendani waxaan ku yidhi, buu yidhi maadaama buuggaagu yahay reference buuggii dunidu ay waxa kan u isticmaalaysay, markaad qaybta taariikhda ah ka warramayso ee muqadamada buuggaaga waxaad qortay cilmi laajina waqtiga hore inaan waxbaba badan laga garanaynin ilaa iyo markii la helay mooyaane electronic microscope-kan electronic ee weyn markii la helay mooyaane markii hore inaan waxba lagu ogeyn baad qortay oo medieval periodkii iyo cahdiyadii madoobaa inay tahay, dee taariikhdaasina sax maaha oo annagan kuu sheegnay wax laga ogaayo mad wax ka bedeshin. Soo qor buu yidhi anaa ku qoraye, waan soo siyaaqayay buu yidhi taariikhdaa hore in wax laga ogaayo sidaa wax loo sheegay inaanay ahayn wax badan in laga ogaa. Intii baan soo qoray waan u keenay buu yidhi, dabeetana page buu ku daray buu yidhi kitaabkiisi uu kaga warramayo taariikhda caynkan. Markii dabaanu ima waxaan ku yidhi buu yidhi, ma suurtagal tahay in dabacaadka dambe buuggaaga kan chapter kasto aad ka hadashay qur-aan iyo xadiidka waxa ay ka sheegeenna inaad ku darto? Soo qora buu yidhi. Zandani baa wuxuu leeyahy aniga iyo sheekh ibnu baz iyo qoladaas ay isugu tagay waa qoray, dabeetana waa la soo qaaday wuxuu ku daabacay kitaabkiisii. Soomaaliya markii 88-kii la qaxayay buu iga lumay buuggaas oo dabacaddii oo ku taallo nusuus walba oo chapter kasta oo ka mida buuggu marka uu qoran yahay ayaa hoostiisa waxaa ku qoran aayaadkii iyo axaadiistii ku soo aroray iyo sida loo define garanayo amase loo sharxayo. 14 nin oo culimmada waaweyn oo kala takhasusaat ay la kulmeen. Keith Morkas uu ka mid yahay, uu ka mid yahay Kroner meel loo odhan jiray odagii geologiga Jarmalka ahaa, uu ka mid yahay kii cilmi baxaarka Maraykanka ahaa, niman kale gadisan. Wuxuu ka duubay markii dambe musalsal TV ah oo la yidhaahdo Innahu Alxaq, waad heli kartaan, isagoo kitaabana waxaa soo saartay hay-a Alicjaaz Alcilmi fi Alqur'aani Wasunna ee Raabit Alcaalim Alislaami. Raabit Alcaalim Alislaami 9 book bay leeyihiin, 9 book oo ka warramaya masaa'ilkaasi Alicjaaz Alcilmi fi Alqur'aan, oo book kasta ay wax gaara kaga warramayaan. Yacni qadaayaadkan markay 14 nin markuu dooda la sameynayo sheekh Zandani iyo culimmada la socota, qaar way shahaateen. Marshall Johnson nin la yidhaahdo Maraykani, waxaan markaan u yeedhnay ayaanu su-aalo weydiinay, buu yidhi markuu ka jajawaabay ayaanu yidhi waxaan qur-aanka ka warramay. Intuu istaagay buu yidhi nansanis isagoo leh buu istaagay buu yidhi. Markaasaanu yidhi buu yidhi fadhiiso, waabuu fadhiisan waayey buu yidhi caradu cadhooday, haddaa annaga istaagayna baanu ku nidhi buu yidhi, waanu isla taagtaagnay annana taagnidaanu kugu akhrayna waxaanad nansaniska leedahay baanu ku nidhi buu yidhi. Dabeetana waanu u sharaxno akhrinay buu yidhi. Markaasoo aamusa Marshall Johnson kan intaanan la hadlin buu yidhi, Keith Moore baan waxaanu ku nidhi buu yidhi masaladan isay kula tahay. Wuxuu yidhi waxay ila tahay culimmada sayniska buu yidhi qaarna waa axraar oo fikradooday hadlaan, qaarna wax kaley ka baqaan iyo wax kaley xeerinayaan. Dadka axraarta ah oo dhammi waa aqbali doonaa buu nagu yidhi buu yidhi masaladiina tan. Markaasaan ku nidhi buu yidhi iyada axraarta u maraynaysaa masalada tan aqbaan muu sharxi karnaa. U taga buu yidhi Marshall Johnson, waa Johnsonka kan ka cayeele nansanis. Johnsonka markaan u sharaxnay buu yidhi ee ka warranay qadiyada tan iyo qur-aanka iyo xadiisku siduu u tilmaamay, ayuu wuxuu yidhi buu yidhi markii dambe arrintan aad sheegaysaan maxay kula tahay baanu ku nidhi, waa saddex mid uun buu yidhi, haye saddexda midku xaggaad ku haysaa. Wuxuu yidhi buu yidhi maxamed inuu mijhar haystay, waxaan wax lagu eego microscope inuu agtiisa yaalay,
waxaan ku nabi yidhi xadaaradu waa wada socotaa. Waktigaasi carabtu waxay ahayd dadaan waxba haysanin. qur-aankan laftiisa markay qorayeen wax kaloo ay ku qoraan way waayeen. lafa iyo caleemo iyo harag dushii baa lagu qortay buu yidhi. ninka qur-aankiisii ugu sarreeya uu haystay baa harag dushii ku qortay. miyaha microscope haystay baa ku nabi yidhi. maadadii dhammayd ee la ilaalinayay baa wixii adawaadkii lagu ilaaliya lagu qoray waxay noqotay baanu nihi buu yidhi harag iyo dhagax iyo laf iyo wax la nooca dushii baa lagu qoray. miyay suurtagal? mida kale baanu ku nihi buu yidhi technology ugu wada socda ummadda telescope samayn karta ama microscope samaysan karta fiicani xaggan kalena dee technologiyada gaadhina waa samayn kartaa waxna waa samayn kartaa waxan kale waa samayn kartaa technology waa wada socda. suurtagal maaha baanu ku nihi taa. wuxuu sheegay baan filayaa kale dadkii ka horreeyay caynkaa dee miyaad ku haysaa baanu ku nihi buu yidhi taariikhdii hore iyo wax sheegaya nooca kan iyana lama hayo. ka saddexaad ead sheegaysa waa maxayo? ka saddexaad waxa weeyaan buu yidhi inuu waxaan sabada uga yimi inuu waxyi yahay, si kale aan u caddeeyo ma garan karo inuu waxyi yahay oo nebi loo waxyooda uu yahay. kiismor markuu masalada tan ka warramayay muxaadaraadka jaamacad ka galay TV-ga kanaduu ka galay markii uu soo daayaa wariyihii wuxuu ku yidhi waana nin biya kristna kusoo karo masiixiya kii wariye ah oo rabay inuu malada kaadh ka gubo wuxuu ku celceliyey oo imika ma waxaad rumaysantay maxamed inuu nebi yahay ayaa dhowr goor kiithmor lagu celceliyey. kiithmor markii dambe wuxuu ku yidhi dhib iguma aha wixii maxamed kusoo degayo wixii ciise kusoo degay inay idhaahdo meel quray ka wada yimaadeen wax yacni la qaadan kari waayo weyn iguma aha buu tilmaamayay. waxaan uga jeednaa masaa'ilka kan aan tilmaamayno waa alicjaaz alcilmi fi lqur-aan markaynu leenahay. waxaa laga yaabaa icjaaz alcilmigii ama icjaaskii hore culammadu inta badan ka warrami jirtay mas'ala bayaaniya lugawiya buu ahaa, kaana maanta waxaa laga yaabaa carabta lafteeduba iraanay garanaynin. yacni carabta lafteedaa luqadii ka luntay, cajamta iyada daadee inay gabay carbeed inuu qur-aanku ka sarreeyo ama adab carbeed inuu ka sarreeyo inay gartaan daaye, carabta lafteedii buu dhib ku yahay inay kala sooci karaan, waayo waxaa lumay dawqii adabiga ahaa, waxaa lumay dhadhankii adabka iyo luqada ee la yaqaanay. qur-aankana waxaynu nihi waxaa loogu talagalay basharka dhammaantii, maadaama basharka dhammaantii loogu talagalay waa inay jiraa basharkii si uu mucjisada tan uu ula kulmi karo ama uu u fahmi karo. walidaalik ilaahi subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay qul araaytum in kaana min cindi illaahi thuma kafartum bih man adallu miman huwa fi shiqaaqin baciid qul araaytum in kaana min cindi illaah thuma kafartum bih. ka warrama baa ilaahay leeyahay qoladii nan gaala hadduu qur-aanku ilaahay xaggiisa ka yimi idina ka gaalowdeen man adallu miman huwa fii shiqaaqin baciid, yaa ka baadinimo badan ninka yacni xaqa ka dhambashee meel fog ku sugan. ilaahay aayadda ku xigta wuxuu leeyahay sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. ilaahay aayadda ku xigta wuxuu leeyahay sanuriihim aayaatina, aayaadkayga waxaanu ka tusi doonaabaa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala fi laafaaqi wa fii anfusihim fi laafaaq horizoniska, aayaadka iyaga waxaanu ka tusi baa ilaahay ilaahi subxaana wa tacaala hareeraha cirka iyo dhulka iyo aafaaqda ayaanu ka tusi doonaa, iyo wa fii anfusihim baa ilaahay ilaahi subxaana wa tacaala iyo naftooda ayaanu ka tusi doonaa. xataa yatabayana lahum, ilaaya inta ay uga caddaanaysa baa ilaahay leeyahay annahu alxaq, inuu qur-aanku dhab yahay inta ay ka caddaanayso waa ka tusaynaa baa ilaahay ilaahay subxaana wa tacaala. ilahay wuxuu leeyay sanuriihim, waa tusaynaa. masaa'ilkan cilmiga aan ka warramaya waxaa jira waxay culammadu kala saaraan oo yidhahdaan atafsiir alcilmi iyo waxay ku tilmaamaan alicjaaz alcilmi fi lqur'aani wasunna. atafsiir alcilmi waa ishaaraadka qur-aanka iyo waxyaabahu tilmaamaya bacdi nadariyaat alcilmiya lagu fasiro, taasi khata'na way noqon kartaa, sawaabna way noqon kartaa, laakiin masaladan aan ka warramayna maaha taa. masaladan waxa weeyaan waa wax taxta tajriba galay, waa wax mushaahada galay, waa wax aragti noqday. maalan ilmaha iyo caloosha siduu ugu koro
waagii hore saynis yahanadii dunida waxay rumaysnaayeen bini aadamku inuu ka abuurmo xaydka dumarka. Masala fokuska cilmiga ku qoran bay ahayd inuu xaydka dumarka ka abuurmo. Ilaa iyo qarnigii 17-aad laga soo gaadhayay saasaa la rumaysnaa, iyadoo culammadii muslimiinta Ibnu Xajar iyo Ibnu Lqayim iyo baaradinaya kutubtooda markay masa axaadiistii ka warramaysay nebigu uu tilmaamayo waxaa qofka bini aadamka laga abuuro ama aayaadka qur-aana markay sharxayaan bay waxay qori jireen. Waa qalad waxa ay tabiiciyiintu rumaysan yihiin ee ah in xayd wax ka abuurmaane ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa min maain in laga abuuray mahiina ama min maain daafiq ama yani nusuustii qur-aanka iyo axaadiistii waxay tilmaamaysay. Waqtigaasay ku tilmaamayeen culammada muslimiinta inay fikradda sayniskii qaldan tahay. Maxay dalishanayeen? Waxay dalishanayeen in nusuustii qur-aanka iyo xadiidka ka soo arooray. Mikroskoobku markuu bilaabmay, mikroskoob yaro qadiim oo gaboobay baa jiray bergii hore la isticmaali jiray oo halkan qoraarada yar ku samaysanta ishana halkan la saaro, waxa la eegayana halkan la dhigo, oo wax yar 10 times meelahaas waxweyneeya. Markii koowaad ay xuweynka manawiga arki karaan, waxay rumaysteen in qofka oo iska kuusani uu ku jiro manida dadka ee rixumku bay yidhaahdeen waa meel uu ku koro un qof. Dabeetana sawirada hore haddaad aragto isbeemka sawiraya madax yaro buurana isbeemka waxaa ku jira qof yaro fadhiyo adnimadii iyo madaxii iyo wixii oo dhan, yacni waa fikradday takhayuleen. Mikroskoobka lagama arag, laakiin markii la ogaaday xayawaan manawiya inuu ku jiro manida ragga, fikradday saynis yahanadu takhayuleen waxay ahayd in qofka oo iska kuusan uu meesha dhex fadhiye uurka hooyadu waa beer un bay yidhaahdeen, ilmahani uu ku weynaaday ilaa iyo intuu ka noqonayo ilmo dhasha. Waqti dambe haddana waxay ogaadeen buyayda ama hooyaduna inay baad leeday, haddana fikrad kale qaateen oo ah ninku waa uun qarxiya ama waa kobciya une qofka kuusani inuu beedka ku dhex jiro. Haddana buwaagtooda kale waxaad ku arkaysaa xabada beeda oo qofka kuusani uu dhex yaallo. Waqti kasta oo aqoonta la leeyay iyo waxaan wax lagu eegaya waxaan isoo koreen ayaa xaqaaiq badan la ogaaday. Qur-aanku se waqtigaasu wuxuu ka warramayaa in insaanku min maniyin yumna min dakarin wa unsa in ilaahay ka abuuro, lab iyo dhadigga isu tagoodo labadaba in alla ka abuuro, in ay markaasi ka dhalato nutfatin amshaaj sa ilaahay qur-aanku tilmaamayo candhuuf isku qasan oo beedkii hooyada iyo isbeemkii odayga iskaga qasan. Dabeetana qur-aanku wuxuu tilmaamayaa in atwaar ilaahay uu abuuray, inaan mar qura qofka bini aadamka la wada abuurin ee laakiin tawr bacda tawr atwaar in loo abuuray. Markaasuu qur-aanku wuxuu kaloo tilmaamayaa tawr kasta ama stage kasta magac buu u bixiyey. Even scientifically maanta stageska bini aadamku maraa magac kuma leh scientifically. Imperiologiga marka la daraasaynayo waxaa la yidhaahaa usbuuca koowaad, usbuuca labaad, usbuuca saddexaad, usbuuca afraad baa lagu daraaseeyaa, laakiin magac ma leh. Qur-aanku magacyuu u bixiyey nutfa, calaqa, mudqa, fakasawna alcidaama laxma, waxaa loo bixiyey maxay magacyo asmaa. Walidaalik ba axad alculamaa arrintan loo soo bandhigay waa wuxuu lahaa icjaaska qur-aankan uu yaabka leeyahay waxa weeyaan buu yidhi scientifically waxaanu anagu namiska magacyada u weynay ayaaba idinku magacyo u wadataan buu leeyahay. Annagu waxaanu u haysanaa wiiga 7-aad, wiiga 12-aad, wiiga 13-aad, wiigag baanu u haynaa, laakiin magacyo uma hayno. Bidabdina magac kasta uu qur-aanku tilmaamaya wiigagaasi waa sida uu eeg yahay, maruu nutfatin amshaaj yahay, maruu calaqa yahay. Calaqadu waa lulubadana waa loodhan karaa, shayga meesha sudhana waa loodhan karaa. Waxa yari baadka yar iyo nutfatin amshaajigu riximka ayay meel dalooshataa, dabeetana sida lulubada yarbay ka laalaadsantaa, mucallaqna way ku tay, waana xinjir dhiigo kale u eegtay. Mudqa, mudqadu waa shay mar la calaaliyo, in typically mid taajaan miya la yidhahdaa nin Filipiini oo dhakhtaro nimanka waaweyn ee la kulmeen ka mid ah ayaa wuxuu yidhi waxaan aada uga yaabanahay
mudqada sheegaysa xabad xajaab u qabto deetana uu calaaliyey uu soo saaray wuxuu yihi tibikali saasuu u egyahay buu yihi xajada markaa ilanka lagu qabto ay godgodanka yeelato si u eg yahay exactly buu leeyahay xataa structureku qaabku u foomgaraysan waa kaas buu leeyahy magac ka fiixan oo loo bixin kara buu yihi wax mar la calaaliyey inuu yahay ma jirtabuu tilmaamaya ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya inuu mudqayay waxaa ilaahay tilmaamayaa in dabeetana lafa la abuuro dabeetana hilib la huuyo dabeetana sidaa xaadiista iyo nusuusta qur-aanka ku soo aroortay anugu qadaayaadkan ma rabo inaan midhmidh uga warano insha allah qaar ka mid a waan hay-adaasi waxyaabahay baxtiday ka mid a waxaa laga yaabaa cajaladii 2009 aanu sale kaga hadalay inaad ka heli kartaa caddaynta risaalada nebi maxamed mawduuc ahaa oo 2 saacadooda inaan masaa'ilkan qayb badan oo ka mida kusoo bandhignay ciddii af soomaali doonaysa ciddii af carabi ama ingiriisi doonaysaana webka hadday gasho si fiican bay uga helaysaa kutubta aan sheegayo majaana kuwa sheekh zandani iyagoo bilaashaad ka helaysaa webka ood soo naqli kartaa masaladani waxa ay sheegaysaa inoo ilaahay leeyay subxaana wa tacaala sanuriihim waa tusinaynaabaa ilaahay leeyay waana la tusiyey hadda markii microscopekaasi la helay ayaa waxaa la ogaaday waddada uu maro ilmuhu iyo koritaankiisa iyo siduu u koro ilaahiyo exactly uu ka yahay sidii qur-aanku uu sheegayay oo qura aayaadkan ilaahay subxaana wa tacaala waa anfaaqdii anfuskaba ka tusinayo waxaan leenahay waa mucjiza cilmiya fi lqur-aan ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahy waqul ilxamdu lilah sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha ilahay wuxuu leeyahy waqul ilxamdu lilah ilaahay baa mahadi u sugnaatay sayuriikum aayaatihi asiinu lilistiqbaal sayuriikum aayaatihi simaan dambe alla idin tusin doonaa aayaadkiisa fatacrifuunaha markaasa idin garan doontaan ba alla leeyahy subxaana wa tacaala marna waa war marna waa aragti mar waa war oo nusuus qur-aan iyo axaadiisa sidan wax u sheegtay marna waa aragtiyo wixii baad arkaysaa ishaa lagu arkayaa ilaahay wuxuu leeyahy ilaahay aayaadkiisa wuu idin tusi doonaa markuu idin tusana fatacrifuunaha alfaau litartiibi wataaqiib iraa'ada siin baa lagu isticmaalay ama ictiraafka fa baa lagu isticmaalay sanuriikum aayaati sayuriikum aayaati ilaahay waa idin tusin doonaa aayaadkiisa laakiin marka uu idin tusiyo fatacrifuunaha markaasa idin garan baa la leeyay subxaana wa tacaala waxaan leenahay mawduuca kani waa mawduuc markaasi culimmadu ay wax badan ka soo bandhigtay waana mawduuc aan leenahay ilaahay mar hadduu leeyay qul anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati waalard maanta culimmada ugu waaweyn ee fanigan ka waranta waxaa ka mid a doctoorkan ugu caansan geologiga waxay yidhahdaan ninka afraad ee geologiga buu ahaan jiray 80aadkii iminka dee waaba laga yaaba inuu sii dhaafay zakhluul inajaar waxaa ka mid a sheekh zandani waxaa ka mid a culamo badan oo maanta muslimiin oo faniga kan takhasusaad ka dhigatay oo soo bandhigaysa matalan masaa'ilka cajabta leh ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu kaga waramayaa maraj albaxrayni yaltaqiyaani baynahuma barzakhun laa yabghiyaan ilaahay subxaana wa tacaala aayaadaasi qur-aanka wuxuu tilmaamayaa ilaahay inuu badaha isku daro oo ay kulmaan oo laysku walaaqo haddana qur-aanku wuxuu sheegayaa in barzakh uu dhexeeyo waana isku darsamaynin haddana qur-aanku wuxuu sheegayaa yakhruju minhuma lu'lu'u walmarjaan lu'lu iyo marjaankana in lagala soo baxo culammadu aayaadka waagii hore markay fasirayaan bacd alishkaalaat bay kala kulmi jireen ishkaalaadka ay kala kulmi jireen waxaa ka mid a see loo fasirayaa bay yidhaahdaan maraj albaxrayni yaltaqiyaan maraj almuruuj fi luqa waa maxay alikhtilaad fahum fii amrin mariij ay mukhtalad waa ikhtilaad maraj albaxrayni ilaahay wuxuu isku walaaqay baa la leeyahay labadii badood iyagoo weliba maxay yaltaqiyaana haddana waxaa la leeyahay baynahumaa barzakhun barzakh baa u dhexeeyo laa yabghiyaan iskuma xadgudbayaan barzakh baa u dhexeeyo iskuma waa la isku walaaqay
haddana barzakh baa u dhexeeya oo iskuma xadgudbayaan. Markaasa haddana waxaa la yidhi, markaasay culimmada badh odhan jireen malaa waa almaa ilcadb iyo almaa ilmaalixa oo waa wabiyada iyo kuwa kan oo waa kan meesha yara iska galan. Haddana waxaa la yidhi yakhruju minhuma lu'lu'u walmarjaan, lu'lu'u iyo marjaanka mid ka midana cilmiyan waxaa la ogyahay biyaha dhanaan mooyaan inaan kuwa kale lagaba helin. Only biyada see haddana loo fasirayaa bay dhahdaan, haddana inaana waa biyo macaan iyo biyaha ma lu'lu'u walmarjaan. Qarnigii labaatanaad lixdameeyadiisii waa dhaweydo ah ayay waxay isku dayeen inay caddayn karaan biyaha in barzakh u dhexeeyo oo baduhu inay bado kala noocay yihiin. Dushuun bay bad ka wadayeen inayna isku nooc ahayn, waxaanay isku nooc ku ahayn marka laga eego kasaafada densityga, waxaanay isku nooc ka ahayn xaraaradda kulaylka, waxaanay isku nooc ka ahayn muluuxada dhanaanka, waxaana isku nooc ka wax walba ku kala gedisan yihiin badaha, wax walba ku kala gedisan barzakh baa u dhexeeya badaha. Waxa u dhexeeya bay leeyihiin biyo labada dhinac, midnaba aan la nooc ahayn oo laagoo u dhexeeya. Laakiin mawjadu miyaanay jiidhaynin, markay mawjadu xagga ka soo dhacdo dee intan yar intay qaato miyaanay xagga ku dareemaya. Laagan yari kolba dhinacaasun buu ula soconaya, dhanka mawjadu socoto luuqaasun baa u dhexaynaya, isku darsami maayaan. Badda kasaafadeedii iyo dhanaankeedii iyo macaankeedii iyo kuwa waxeedii wadata iyo taa kale waxeedii wadata iskuma darsamayaan. Intaa biyee u dhexaysa luuqa dhanun bay ula gurgureen, laakiin meel fadaadoobaysa ma jirto, biyuhu ka tallaabayaan. tan si ay u qiyaasaan bay waagii dambe waxay soo kaxaysteen markab baabulmandabka agtiisa bay keeneen, exactly meeshii bay istaageen. dabeetana biyaha koob marka dhinacaa laga daro markabka iyo marka dhinacaa kale markabka laga daro waa laba biyo oo kala nooc ah. Hal markab oo meel taagan oo badda dhinacaa marka laga soo darsado iyo marka dhinacaa laga soo darsado waa laba badood oo kala nooc ah. Waa bad dhanaanka, kulaylka, muluuxada, densityga, everything uu ka gedisan yahay baddan kale. labadaba lu'lu' iyo marjaanka waa laga saarayaa labadaba. Yacni wuxuu qur-aanku ka waramayay waqtigaa, bale waxyaabaha cajabta ee culimmada qaarkood tilmaamaan waxaa ka mid a xayawaanaadka dhan qura laazima, dhanka kale xataa uma gudbaan. dhankaasna xayawaan nooc gaara ku dhaqan oo muluuxada iyo densityga iyo xaraarada gaarka la dhaqma, xaggaana nooc gaara baa ku dhaqan. waxa ay nusuustani tilmaamaysaa nabi maxamed waqtigiisii salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxaan lama ogey, qur-aanku wuxuu ka waramayaa wax tiro badan kownkan iyo siduu soo bilaabmay iyo dukhaankii iyo wixii uu ka samaysnaa. waxa uu ka waramayaa buuraha kan iyo noocay u samaysan yihiin iyo in buurtu ay wata tahay oo in saroo taagan iyo in hoosoo taagan ay tahay, inay buurtu rawaasi tahay oo dhulka kani inaanu gilgilanin. yacni buurtu ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa in buuraha sababta loo taageeba ay tahay maxay, lianlaa tamiida bikum, inaanu dhulku inala dheeldheeli. haddii buurta lala yahay bay leeyihin maxaa dhici lahaa, beri hore dhulku baa ina daadin lahaa. yacni dhulka marka hoos loo kaco xagga hoose waa cajiin, waa kulayl. marka qisharadan sare meelahay ugu kooban tahay oo 70 kilomitr meelahana wax yar bay ka dheertay, marka 70 kilomitr meelaha la dhaafo cajiin hoose oo kulul oo islaba rogaya loo tegaya. buurtan sare intay kor u taagan tahay in ka dheer bay hoos jirtaa bay leeyihiin. haddii aanay intaay hoos jirtaa jirin, gudahan cajiinka dushani way gilgilmi lahayd, wuxuu noqon lahaa qolof khali wareegta. khali wareegan waxaa ka ilaalinaya watadiyada tan dhan walba kaga soo jira ayaa wuxuu ka ilaalinayaa maxay, inay khali wareegto. waa masaa'il dhowaan uun la ogaaday. yacni waxaynu baabkan haddii la bilaabo waxaynu odhan karnaa maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba waa ka warrami karnaa waxa maanta kutub ay culimmadu ku qoreen marka laga tilmaamo, ama basharka ha ahaado.
maqalkiisa ha ahaado, asxaab alkahfka qur-aanka ilahay kaga warramay ha ahaado, xidigahan iyo cirkan iyo dhulkan iyo say u samaysan yihiin ha ahaado, inay kala fuqeen iyo berigii hore inay isku dhegsanaayeen ha ahaato, biyaha iyo siday dhulka ugu jiraan ha ahaato, roobka iyo siduu usoo da-o iyo daruuraha iyo nawciyaadka ay kala leeyihiin, yacni qur-aanku wuxuu ka warramayaa daruuraha iyo nawciyaadkiisa iyo qaabka roobka u kala da-ee kala nooca, daruurta rukaamiga iyo takayru rukaamiga, daruuraha barafka wata iyo kuwaan barafka wadan, hilaaca kuwa leh iyo kuwaan hilaaca wadan, intaba qur-aanku wuu ka warramaya. Laakiin bini aadamku goor muu ogaaday? Wuxuu ogaaday waagii lasoo saaray transistoriska dee, yani bahladan qoladan electronicsku transistoriska yarara isticmaalaan, transistoriskani waxyaabihay faa'iideeyeen markaa technologigu degdegay waxaa ka mid ahaa in raadaarada waaweyn la samayn karo. Raadaarada waaweyn markii la samayn karay, waxaa suurto gashay waxaa cirka maraya ama hawadan sare maraya in maxay la arki karo more practical, in la daawan karo bal waxaan siduu foom garoobayo, ama sadee duulimaadkan iyo dayaaradahan xagga sare hawada sare qabanaya, waxay yidhahdaan waa dagaalkii labaad ee dunida wixii ka dambeeyey, ilan dayaaradii dagaalka labaad ee duniduna halkan dhow bay carari jirtay, meel fog may tegi jirin, halkan unbay ka bararaflayn jirtay. intii ka dambeysay 1948 ayaa transistoriskan markii la heliya waxaa kanba waxaa suurtoobay in la samayn karo, raadaaradan waaweyn waxaa suurtoobay, dayaaradahan dheere iyo wax kale inay soo kacaan, waxaasi waxay abuureen in la arki karo daruurtan iyo siday u samaysato, ilaa iyo ay ka noqotay nusuusta qur-aankii siday u sheegaysay, nusuusta qur-aankii siday u sifaynayso. Walidaalik waxaynu odhan karnaa masaladani waa almucjiza alcilmiya fi lqur'aan aw alicjaaz alcilmi fi lqur'aan, waa fanni runtii casriga kan aad loo daraaseeyey oo daraasaadkiisu alfaadda xadiidka markaad aragto ama alfaadda qur-aanka lafdi baad arkaysaa nin caalimi uu cilmi dhan kaga warramaya, shalaan akhrinaya lafdu ljinaaba, jinaabada maxaa la yidhaha looga maydho nin caalim muslima oo ku takhasusay bii-ada iyo talawuskeeda oo ka warramaya qofku markuu jinaabooba waxa ku dhaca oo inay maydhashadu laabu tahay, haddii kale inaan nadaafadaasi imanaynin, ka warramaya yacnii taxta ayi shacra, nebigu sooma tilmaamin tin kasta hoostiisa janaaba ku jirtay in qofku meel kasta biyaha gaadhsiiyo ka maydho, scientifically buu wuxuu caddaynayaa shacro kasta hoosteeda in janaaba joogto. Yacni markaad aad tatabucdo waxyaabahan daraasaadkan cilmiga ee xadiidka ee la tilmaamayo, maalin dhaweyd baan yana waxaan akhrinayay basarka iyo jinsiga cilaaqada ka dhexaysa iyo qadul basarku inta uu faa'iideeyo amase daawashada waxaan sagsiska la daawadaa inta ay wax kharibtu ka warramaya nin caalimo muslima. Idan nusuusta qur-aanka markaad eegtay iyo nusuusta axaadiista nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayka ka sugnaatay, waxaad arkaysaa adilla aada u tiro badan oo runtii aan odhan karo waa adillo kordhinaysa iimaanka, ilan iimaanku yaziid wa yanqus, iimaanku waanu daciifa waanu koraa, wuu korayo biladilla buu ku koraa iyo bitaaca labadaba biladilla wuu ku koraa. Masale aad hal daliilu haysatay haddaad boqol daliilu hesho sugnaanshiyaheedu wuu kaaga sii badnaanayaa siday markii hore kugu ahay. Idan biladilla ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa waxaa daliilu ah makhluuqaadka alla abuuro dhan daraasadooda, ayi makhluuq la daraaseeyaa oo kownkan yaalla waa daliil ku tusinaya maxay waxdaaniyat illaahi subxaanahu wa tacaala, ilaah iyo kalinimadiisa. idan caqiidada qofku way raasukaysaa way sii bitaacana waa ku raasukaysaa. waxaan jeclay inaan iska soo koobo, waxaan leenahay uun mas'alada tani waa mas'ala runtii daraaso iyo baxthi badan u baahan, laakiin aynu ku koobaynoo leenahay marnaba suurtagal maaha inay iskhilaafaan xaqiiqa cilmiya oo xaqiiqa ah oo aan ahayn theory iyo nadariyaat iyo wax la filayo iyo kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. yacni wuxuun bay ku xidhan tahay haddaad aragto iyagoo si uun isu khilaafsan, inta ugu badan le ama nadariyadan sayniska baan sax ahayn ama aayadda sidaan aad u tafsiiraysaan sax ahayn ama si aqoonta basharkaan weli meeshii gaadhin. maalan
ilmuhu lab iyo dhadi kuu noqonayo maxaa sababa? Sainsku in badan buu waday kolba waxbaa la sheegi jiray. Beryihii hore sixirada mar baa la odhan jiray, haddaad waxaa samayso markaad intaa samayso haddaad salaantaada u tagto inamay dhalaysa. Waa uun aqoomihii basharku soo wadwaday, waa la soo waday. Hadday islaantu waxay waxaan cunto ilmay dhalaysa, hadduu ninku waxay waxaan cuno ilmuu dhalaya, waa la soo waday. Waxay soo gaadheen xad markii dambe ay yidhaahdaan bas islaantu shaqaba kuma leh, kromsoo miskeedu waa xx shaqo kuma leh, waa uun ninka mimaa indaafiqa ninka uunbaa dakarka iyo unsuuba ka yimaada ninka oo keliya ayaa ah xx aan waay dabeetana labada tan. Aayadka qur-aani way sheegayaan ninka kan min maniyin yumna inuu ilaahay ka abuuro maxay adakara walumta. Laakiin axaadiista nebiga waxay kaloo sheegayaan haweenka maageedu hadday culuwi ama sabqi sameeyaanna inuu unsa noqonayo, ninka maagiisu hadday culuwi ama sabqi sameeyaanna inay maxay dakar noqonayo. Mas'aladaasi saayirsku horuu fahmi kari waay. Biyahan kuwan hadday kor noqdaan iyo kuwan hadday kor noqdaan, war egas iyo waay gaba ninkaasi daba yidhahdaan gabadho egas egas unbay sidaa. Therefore gabadho shaqo kuma leh, ee waa ninku un haddii egaskiisu la kulmo iyo haddii waaygiisu la kulmo kromsoomka ninku maadaama uu isagu yacnii asliyan unuga qofka bini aadamkii ka kooban yahay waa 64 kromsoom. Hal unug oo qofka bini aadamka ku jira ayuunbaa 23 waa unuga taranta. Unuga tarantee gabadhu waa 23, unuga tarantee ninkuna waa 23. Labadaa 23aad baa markay isu tagaan waxay noqdaan maxay 64. Unuga ragga ee taranta ayaa markaa wuxuu isugu jiraa mid 23 dhadiga iyo mid 23 laba ah. Haweenidakeedu waa 23 dhadigoo qurabay leeyihin, laakiin 23ka dhadiga haweenidu hadday 23kii dhadiga ninka la kulantana dhadig buu noqdaa, hadday 23kii labee ninka la kulantana nin buu noqdaa. Saa daraaddeed bay yidhahdeen gabadhu mar kasta dhadigunbaa ka soo socda, saa daraaddeed ma shaqaba kuma leh. Dhowaan waqti aad u dhow ayaa waxaa la ogaaday mas'alo dambe oo madaxeeda mijo u rogtay. Waxaa la ogaaday beedka haweenku dawladda inta uu ku soo jiro inuu electrified noqdo, dabeetana inuu ama positive noqon karo ama negative noqon karo ama neutral noqon karo. Hadduu positive noqdo iyo hadduu negative noqdo iyo hadduu neutral noqdo waa saddex qadiyadood oo kala nooca. Waxay kaloo ogaadeen manida ninku spamiska agaska iyo kuwa waayga inay qaarna positive yihiin qaarna negative yihiin. Islaanta beedkeedoo negative ah xaalad uu joogo, haddii maxaa aqbali karaa hadduu negative matalan yahay, negative iyo positive unbay isa soo jiita, hadduu ka kalena negative yahay maxaa dhacaya weeraysa. Idan islaanta beedkeedoo negative ah hadduu ninka labka kiisa labu negative yahay maxaa dhacaya weeraysa, chanis male uu ku laboobo ilmaa dhalanaya waa inuu noqdaa uun kan kale ee positifeka inuu la kulmo. Hadduu cagsiga islaanta beedkeedu yahay maxaa dhacaya kii positifeka bay yaraysaa, dee soomaaha tuu positive ismiya kulmaan magnetismka markaa dhigan jirteen muxuu ahaan jiray, wixii isu eegina waa kala yaacaan, wixii kala gadisanina waa isu soo jiitaan, soo ma ahayn. Waxaynu ihi islaanta beedkeedu wuu isbedeli karaa, wuxuu noqon karaa positive, wuxuu noqon karaa negative, wuxuu noqon karaa neutral, saddexdaba uu noqon karaa. Labka iyo dhadigan uu odaygu sidaana midna waa positive midna waa negative. Idan chanceska inuu ka negativekii la kulmo kan waxay ku xidhan tahay inaanu kani ahayn isna negative. Hadduu negative noqdo waa maxay rebellion baa dhacaya markaa. Waxay sawiraan markaa maridii ninka oo matalan intay kani negative noqotay kuwiisii negativeka ahay dib u soo yaacayaan inay baadka saftaan xaggiisa daaye, kuwii positiveka quray kusii socdaan. Idan chaniskii labnimadu uu lumaya, cagsiga chaniskii dhadignimadu uu lumaya, markay neutralka tahayna labadaba uu aqbalayaa bay yidhahdaan. Two different charges bay wadataa, labadaba soo jiidan karaa. Idan hadda waqti aad u dhow, maaha waqti fogba, scientifically waqti aad u dhow oo wali researchskeedii socdaan bay waxay ogaadeen inuu dakhli ku leeyahay haweentu xaaladda ay ku sugan tahay. Bale waxay yidhahdaan 70 to 80 days sanadkii
ayay inaga tiftay 70 to 80 days sanadkiina waa positive inta kale naba yidhaahdaan waayna hataa maalmihii bay kuwayiin 70-gaas xagee ku dhacayaan waa masale kale xagee ku dhacayaan waa masale kale laakiin waxay leeyihiin 70 to 80 days ayay negativetay that means 70 to 80 days ayaa chanceska ugu badan uu yahay inuu noqdo ilmuhu lab 70 to 80 days ina chanceska ugu badan ilmuhu wuxuu noqonayaa maxay dhadig inta kalena waa chances isleeg bay leeyihiin dhadig yala kuu noqonayo waxyaabo kaloo badan oo xukumeeday waa jiraan عموما ويهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء ذكورا وحي لنا هاي ساينس كوريس بو كوشرة كوريس أي كوشرة ما لهم البشرة يوحان لأغين بام حي ما أنت لسوء غانية لكن قاعدة الرسم يجي وحي تاي وحكا ستوء تحت المشاهدة يما ضوء انت يقدم بيسيل أركاه inaanu khilaafi karin nusuusta daahirkeeda caamka ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey qur-aanka iyo waxyigu qur-aanka iyo sunnada nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi sugaysa waxaan ku soo koobayay markaa mawduuca kani wuxuun baa isku dayay cumuumiyaadkiisa inaan sharxo ama juziyaadkiisa iyo amhiladiisu ahayn waqti badan iyo hadda in mawduuc gaara laga waramo waayo mawduuc uljaniin oo qudha laga yaabi lahaa 2 saacadood 3 saacadood inuu qaadanayo inaynu isku dayno nusuusta soo aroortay inaynu soo aruurino qoladan kale waxay sheegeen inaynu soo aruurino sharaxno waxaa laga yaabaa roobka iyo siduu da-o qudha nusuusta qur-aan iyo xadiis ku soo aroortay inaan soo ururino scientifical proofka soo aruuray inaynu soo ururino isnaa muxaadaro waa yacni ayi masala laga waramo waxaa laga yaabaa cilmiyan haddii laysnaa uga waramo inay u baahan tahay maxay saacad